haween odayaal iyo wax garad kala duwan oo ka soo jeeda degmada 13 ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen dhulbeero oo ay sheegeen in iyagu lahaayeen balse waqtigan ciid kale loo xukumay. Iyagoo ka hadlaya arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: waxaanu ka hadlaynaa arrin gardarro ah oo cadaalad darro ah. Waxaan ka tirsanayno beer dhan oo lahayn oo niman aan waxba loo xukumin la siiyey, oo aanu meel kasta u marray, meel ka soo quusannay, imkana aan qodob kugu dambayso u haysanno inaan shirka jaraa dowladda ku baraarujino oo leena wax laga qabto. Haddii wax laga qabo, halkaa wax khatar ka soo socda. Ilmo Ibraahim la leeyahay beertooda in badan ayay afka haysteen oo dib ma garanaysaa ayay wixii halkaa ka dhacay ay dad qarsanayay ahaayeen. Maanta se waxay kaliftay in arrintaa u soo bandhigaan xukuumadda qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha guddoomiyaha maxkamadda sare inay u soo bandhigaan si arrintaa wax looga qabto. Beertaas waxay ka tirsan tahay 13 May xaafadda Boqol Jire, waa taliska dhinaciisa galbeed ku xigta oo weliba dantii guud iyagu talisku uu ka goostay oo deyrkaasi beerta iyadii uu ka go'ay taliska guud uu leeyahay. Waana beertii ilmo Xaaj Ibraahim Naaley markoona abtigay Axmed Cudbe gebigeedaba lahaa. Najax Siyaad aw Cabdi inuu askar dirayskii dowladda xidhan oo qoryihii dowladda sita oo gaari private ku sito oo ilmaadeeradiisa oo la qola ah oo la magaca intuu noo soo adeegsado uu hal aliyaal halka nagu arko nagu baaburadayda ku hor jaraya baaburadiisa. Waxa ay ka cabanayaan waa cadaalad darro ku dhacday, annaguna aanu markhaati ka nahay. Waxa aanu goobta ugu ahayn aanu markhaati ka ahayn ilaa maalintii maxkamaddaasi ku bilaabantay reerka, ilaa maalinka maanta waanu la soconnay brosaska ay marayso maxkamadoodu reer ahaan oo dhan baanu la soconnay. Ismaanu lahayn beertooda lagu haystaaba eh, waxaanu islahayn malaa xuduud baa lagu haystaa. Hey, kii baanu u marray, madihii baanu u marinay, guurtaan uga saaray, way baabiyeen madihii way baabiyeen. Haddana kitaab qur-aana gacanta la noo wada saaray, waanu ku dhaaranay, waanu u dhignay, way baabiyeen maxkamadda lana geeyey. Wixii ilaahay nagu ogaaday beertaa in taasina tii axmed aw cabdi tahay, taasina siyaad aw cabdi tahay, oo midina galbeed uu kacday midina bari ayaan marina. Axmed aw cabdi ayaan 82 ka iibsaday, walaalkay axmed aw cabdi oo curadkii hooyaday ayaan 82 halkaa ka iibsaday beertaas. Beertiisa bariga iibiyey, badhnaynimadood inimadiisa u reebay, waayahay barkii kalena inamadiisa intuu marxuumku walaalkay dhintay iga iibiyey. Dowladdu maanta garsoorka jira, runtii garsoorkii hore maaha, waa garsoor aad u wanaagsan. Markii hore waxa jiray wax aan wanaagsanayn oo saa dad weynuhu sheegayaan, inta nin wax loo fuliyo, kii loo fuliyey hadda maaha, kii kale haddana dib loogu rogayey, anigaygana ay soo martay taasoo kale. Markaa waxa weeyaan waxaan dabarro galay idhaahda waxa lahaa garsoorkii hore runtii, laakiin garsoorka maanta jooga aad baan u ammaanayaa. Garsoorkii hore uu ka wanaagsan yahay. Waxaan ku guwaabinayaa waxyaabihii cadaalad xumada u dhacay ee la sameeyey mar hore la sameeyey. Garsoorka maanta jooga inay si wanaagsan u galaan oo aynan meel looga baqane waxa jira ay gudaha u galaan